gaar ah oo golaha ammaanka ee qaramada midoobay ay kaga hadlayeen arrimaha soomaaliya ayaa goordhow soo idlaaday. sidee fayraska corona u saameeyey samafalka soomaaliya? balkaana nacay anigsi waxa guriga igu xidhiso coronahan ma soo wacayo baa saacaddan marka allaada markaan warka dhegeysanaa unbay soo wacaan. Hallo, hallo. Hello, hi, can I speak back to Dolmar Hassan? Yeah. Can I speak back to Dolmar Hassan? I don't understand you. My name is Chelsea Williams. I'm calling from Minnesota Department of Health. Nah, awi. Nib awi. Hey. Kaalay bal gaala hadlaysa anu ma garanayo. Wait. Hello? Can I see Dr. Dolmar Hassan? Dolmar is here. Advertisement? What? What is this? No, I'm gonna say, Layla. Wallahi, what are you saying? What? What you say? Somali. What are you saying? أنا واقع أنا ذكر واحد بالعقب بالورد. هذا ضوء أطرع عفمات كحكم. عفمات كل عقب هذا شيء. نهار ترى ما كويس تبغى يطرع عفمات كحكم قضية نهار ترى عفمات كحكم مش شغني. ما يا وح أملي هنا ذكر واسك وده حنوسين زنا ذا واعتقد أنا. ما أنا حنوصل. لك أمور غفي ده كذا كذي ذا. والله بالله قرض ونوسع عليه ونوسع عليه ونوسع. هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. والله الحمد لله بينا الله بالسلام الحسن. Wa isagii walaal. Dal mar walaal waxaan ka soo wacayaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda. Hello. Ha walaal. Al Soomaalida ruufiyaan ma ku dhacmo qofba na soo sheegay muxuu yiri? May walaal ku dhin soo sheegay ma jirto. Laakiin waxaan ku sheegaynaa in qofka istakaani oo in ama la kulantay laga helay cudurkaas marka waxaan rabnay. Wa Xasanki wey cid kala ma. Sax. Saxiib kamiyada. Xasan badare. haye marka marka waxaan rabaa intaas inaan kula socodsiinaan dooneynay marka meelaha la isku baaro waa garanaysaa sama walaal qofka ay sheegay ma xasan ba kuma sheegin kara qofku yahay dadka wuxuu naga codsaday qariib u yiri magaciisa laakiin wuxuu yiri dadka aan la kulmay waa kuwan waa wadi kartiin laakiin wuxuu naga codsaday in qofkaas magaciisa aan sheegin marka kuma sheegin hadda maxaa sameynaa walaal? Walaal marka hadda waxaa sameynaysaa waxaa u baahan tahay marka inaad isku gareysid oo kuli aad u qabtid. Lacag hor la dhigtaas. Isku baarid. Lagaa baarid. bil iyo barban hadda aan karantiil ku jiro guriga dhexdooda qeylada oo adkeysanayay maadana adana 14 kan ku dari karaa oo karantiil naaftaana kaaga sheekeynaa ma soo wac dadka xayisiinaha iyo balada wada raadinayo hadalka yar ee malaha 14 daqiiqo lacag ku sameynaysaa soo moog hadda kala mid kalaam ku sheegayaa maba isbaareynaba meelaha hadda meelay karoonaha naaga inta naag magaalada ugu warbadneed baa hortaaga maxaa wanaagsan magaalada xal ugu gelinay blaay isbaartay blaay karoonay qabta mar habeeb dhageysto sheekadan ku sheeg haduu caafimaadkeedu ku jiro inaan isbaarno oo soo baarno waa sameynaynaa war la fihi baroodada soomaaliya baa xalaal halkaan la keeno habeenkii intaan 5 xabo soo qaad oo kariyo marq adna kaasi anaga siiyo anagaaba dar aan lagu caafimaaday inaga dar nooma qorin hadaan caayay hadhow ninkaaga isbaaray macrona idin ku dhacay hadhow warkaasaan diiday waxaas caafimaadkeena ka muhiimsan marraba ilmahayna yar yar oo noo jooga islaanta habrita oo nala joogta oo waayeelka inaan dhib u keensan qof nooga aqoon roon aan wareysan naagtii ma xasuusataa hadda ka hor caruurta waagi dhakhtarka aan u geysan jirnay oo soomaalida ahayd tii baa soo degtay xaafadda qeyrada dhegta iga gasho hayo ma soo degtay madariskeena second floor walaal noogu yar khayr allah ku sii ilaah ku dhaari noogu wax wanada xasanke lagu dheehay quruxdiyo dhexda madaaga la muudiyo luquntaadan dabiga allah dullah cadankiyo ciridkaagan dhuxusha timahaaga qolada oo caafimaadka qolo ka socotaan soo wacday haye waxay wiiraadeen qof saaxiibkaaga laga helay xanuunka
مجرد يقفكو يهي ويندي لنا الشيغان انا جيد وحي وينا ورالو صبر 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 هذا ويك إنس كان بحاول أسميه يا ميلا ضد كسوي معدن أو فري لسكت استجرايو أو كوميونيتي ميلا كميت المساجد دي اللي يا ميلا هسا لسكت استجرايان ما وجدين ما واحد تستين كواب عادي ونقول هذا صار معدن دي إن خرطة واحد صحة إيشك تن معنتا عادي هذا ربع إنا إدين كجدي جو خرطة وإنا إسكوارن تين جريسين وخبر يرنا سو إدين لما دقن ها خبر يرسا وقتين قبل تكديكر waqt markaas aan ugu daray markaa inaad kala fogaataan horta qol iyada in gooni loo dajiyo way inta adiga ka ogaanaysid inaad cudurka qabtii kari in kale adigana waa inaad isbaartid naftirka maxaa ku baari aan ma aragay fahsanka bay doktor bay u dhigay hada aan soo maadan arag ha soo ma soo arag ha hasan bay u sarhanana waxa laga yaaba walaal 24 kan maalmaha dhan tagay oo shaah ka soo cabay oo dad bila maaskii xajooga hadda meelo badan hadda Soomaalida meelo badan ay dadka isugu imaadaan oo nasiibada maaskigu si fiican uga ma xirna sanka meesha halkan kama xirna halkan kama xirna hoos ay u sii jiitaan dhinaysa cudurkii waxaan ku daaranayna qof kale oo nala degan oo ama qof weyn ah ama qof cudur qaba ama qof sukar qaba ama qof niikar qaba marka dad badan oo Soomaaliya ah aad u madeena Soomaalidin ima saqof moobtiin inaan badan Soomaalina dhintan ma maqashay waa maqalna bismillaah laba qof aan qaan baaba dhimata Allah waxa ka saad ilmahan iyo eeddu haday xamuusadaan madaris baan noo daweynay may ma keen soo barnay walaal wad maasan inta isbaareysiin safi aanna maaskiyada uu kugu xiran yahay qofna iska dadka iska ilaalisid laba bari gudahooda waa helaysa in jawaabta sax marka heshid markaas aad ogaanaysa hada positive noqotid oo laga helo bahalkiin ee waa inaa isolation qol lagu soo xiro hadii laga waayanahay marka waa kaasa in waa ka soo bixi kartiin kan thank you fiiri ana text message aad idin kugu soo diraya meel free ah insurance la iska maran waxba la iska maran oo bariyaha insurance kiinan hadda leedahayna wuu bu cover gareeyaa insurance ka saga ka bixinaa lacagta dhan lacag la'aan waa hadda in waa shaha cabo fariisatay may midna mar hadda waa degdegsanaa aniga isbitaalka oo sii socdaa soo marka waa mahadsantihi waa mahadsantaa oo raasaan oo dadicisa qaraaya si fiican baan oo dadicisa ka dib oo dad maas ma qabtay sharaf loo hadda oo bila mask wala ka dawo adigo adigo na soo reego bila mask iyo bila mask la aba adiga virus kaaga cata rakab ku soo baxay dadan iga ma tagin uriga ma tagin sidaydii baan ahay ama uu qanday ma hayso sal iga heli kara walaal malaha si qaldan baad u qaadeen baan malaynaya walaal islaantayda iyo caruurtayda iyo habaryartooda baa ila degan ayidood baaladigan islaan horta ayagana waa la baaray resultigooda ayagana ma haysa haddu ya xariya walaal waaxatay qol baan haystaa hoon on gooniya ha qol gooniya leeyahay walaal hoos ku yalaan tagaya marka walaal waxaan kala soo wareejiyay
walaal waxaa jira saaxiibkay dhifiq farax baan ila farax xabdiid iyo allah mustacaan rumaan xasan goodaxna wuu ku jiraa xasan goodaxna habeen horaa la joogay anaagu sheegay habiib habiib karaa laga hadlay xanuunkii hay hoos aad hoos aad basementiga aad basementiga aad kor dhan ha soo korin waxa u baahan tahayna banaanka jaranjartan kuu soo dhigayna gooda abu waxaan rabaa inaan kuu sheego qolada oo caafimaadkaadi soo cday waa xanuunkaa laga helayaa ma soo baradna wallaahi ye waa u sheegay siyaada dhaawaca haya haya abu haya haya abu